suuqweynaha casriga ah xiyaad maarkeed ayaa bulshooyin tareer muqdisho ugu bishaareynaya qiimo nimis ballaaran oo la geliyay adeegyada kala duwan ee laga helo qaybaha suuqa xiyaad maarkeed uu ku leeyahay gobolka banaadir maalmaha ciidul adxa oo fooda inagu soo haya si loogu fududeeyo macaamiisha iyo dadka daneeya in xayaad maarkeed ay ka adeegtaan ayaa qiimo dhimista loo sameeyey taas oo ka bilaabanaysa maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 10ka kuna eeg ilaa 22ka bishan aan ku jirna ee lixaad waxaa qiimo dhimista adeegyada la geliyey ka mid ah dharka caruurta dumarka iyo ragga agabyada kala duwan ee caruurtu ku damaashadaan maalmaha ciida qudaarta iyo badi adeegyada kala duwan ee yaalla suuqa xayaad maarkeed waxaa ka warbixiyey qiimo dhimistan ay sameeyeen cabdisalaan axmed warsame oo ka mid ah howlwadeenada xayaad maarkeed maadaama aynagu soo food leedahay maalmaha ciida barakeysan ee ciidul adxa xayaad maarkeed waxay ugu talagashay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran waxay ka bilaabanaysaa 10ka bisha juun waxaana dhammaanaysaa marka la gaaro 22ka bisha adeegyada xayaad maarkeed ee qiimo dhimista ku sameeday waxaa qayb ka ah dharka guud ahaan dharka noocyadiisa kala duwan dharka caruurta iyo dharka ragga dharka caruurta guud ahaantiis waxaa lagugu sameeyey qiimo dhimis dhan 130 dharka raggana waxaa lagugu sameeyey guud ahaantiis 120 sidoo kale waxaa ciidda ugu talagalnay qamiisyada ciidda waxaa lagugu sameeyey 120 qamiisyada ragga waaweyn iyo weliba qamiisyada caruurta sidoo kale dharkii dumarka qayb ayuu ka yahay qiimo dhimista oo waxaa lagugu sameeyey qiimo dhimis dhan 120 sidoo kale qiimo dhimista waxyaabaha xayaad maarkeed ugu talagashay maadaama ciidul adxa nagu soo food leedahay waxaa ka mid ah kabaha ragga iyo dumarka waxaa lagugu sameeyey qiimo dhimis dhan 120 sidoo kale qiimo dhimista waxaa qayb ka mid ah furnitureska agabka furnitureska sida kuwa guryaha la dhigto ama xafiisyada rogaga waxaa lagugu sameeyey qiimo dhimis dhan 120 sidoo kale qiimo dhimista waxaa qayb ka ah timirta noocyadeeda kala duwan waxaa lagugu sameeyey qiimo dhimis dhan 120 cabitaanada qaybo ka mid ah kuwa soft drinkska iyo ka mid ah waxaa lagugu sameeyey qiimo dhimis dhan 120 sidoo kale cosmeticska ayaa qiimo dhimista qayb ka ah waxaa lagugu sameeyey qiimo dhimis dhan 110 agabka loo isticmaalo nadaafadda ayaa sidoo kale xayaad maarkeed qiimo dhimis idin kugu sameysay waxayna ka dhigtay qiimo dhimis dhan 120 sidoo kale macaamiisha xayaad maarkeed waxay ugu talagashay qiimo dhimista adeegyada kala duwan ee suuqa waxaa ka mid ah dharka sportiska ama agabka loo isticmaalo sportiga ayaa markaasi ka mid ah qiimo dhimista waxayna kugu sameysay qiimo dhimis dhan 120 sidoo kale qaybo ka mid ah agabka elektroniska frijiyada waxyaabaha kale ee makiinadaha cabitaanka kuwa hilibka lagu shiido ayaa ka mid ah qiimo dhimista waxaa qiimo dhimis ballaaran ayaana lagugu sameeyey haddaba xayaad maarkeed waxay bulshadeeda la qaybsanaysaa maadaama ciidda ay soo dhowdahay in qiimo dhimistaas aadka u ballaaran oo guud ahaan suuqa ah inay ka faa'iidaystaan nimca muxuddiin cardoofe somali cable tv muqdisho my bank mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka mastercardka my banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code helistiisu waa hadda dalbo hadda qaado my bank mastercard